الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد ويتكتي عيد عيد هذا إلهي سبحانه وتعالى نبض إبروها نو جرسيو. طبعا نحرجينا عيد عرف على أقل إنا إسل عيد دون وشان توقف عتمالك وذدو كان دون السيدة ما أنفعس إلهي سبحانه وتعالى وحان سعودة هنقدو القاعدة إن شاء الله بإذن الله الباري آمين يا ربي. وأنا ما سنتهين أما أنتنا من لم يشكر الناس لم يشكر الله. نمرول بينا إذن ما هاد عيليو ما كدالو قاس هرتو حقو ما هاد عيلينا قبر ولا شيء ذا إلهي قيرها سيو إن هوي فرتون شانل أيكو سوغشا إن ما شاء الله هوي فرتون أوفيشيال هوي فرتون شانل ما شاء الله قبر أسيلة قيرها سيو يعني وح بضن رنتي إن شانل كي يكبد شاليه كرا ما شاء الله ما دام إلهي درتي سيو يقول سمي سي إلهي سبحانه وتعالى قيرها سيو. أوكي يقولنا دعية شانل كي إذن إيه بأخذ بإذن الله ما انتقسا نوضة دو إلهي سبحانه وتعالى رالي كان نوضة إن قصة عجيب وارنتي عجيب وار قصة عن وحدنا كقاعدة كرنا طبعاً وح أنا قاعدة كقاعدة وكقاعدة بل أذنك وح كقاعدة كرتين أرجنو وح شيء كان يسوع جبر ولا شيء نه وحلا ذا هاي إن أنا جا يجاور داس كلية إن عائلة دلتي ولو ويل العائلة دشين أنا بدنين لكن جبر أيضا كلية عائلة دلتي een waxay ahaatay wuxuu dhahday aabaheega markuu wuxuu ka shaqeynayay een wadanka banaankiisa uu ka shaqeynayay wadanka banaankiisa markuu ka shaqeynayay waxay dhahday een walaashay waa la soo doontay waa la guursaday marka meel meesha anaga deganahay laga soo doontay agagaarkeeda waa la guursaday waxay ahaatay wuxuu dhahday walaashay mar walba wayna soo booqan jirtay een anagana waa booqan jirnay maadaama isku dhownahay marka waxay dhahday in waxa dhacday qabtiya dhacday dagaal aan dhacay waxay dhahday wadankii waa lagu kala haaday walaashay ninkeeda ganacsato oo iska ahaayay dhahday maasha Allah noloshiisu way iska fiicneeday marka way guureen ayagay dhahday waxay u guureen baadiye u guureen marka waxay dhahday markay qabti dhacday in anagane in xogaa waxay dhahday in wad meel kala aadnay meel kala degnay marka walaashay mar walbo een maadaama uu meesha ay degtay tuulada ay degtay ay aad noogu fogeeyay dhahday mar walbo een maxay la telefoonkaas aan ku xiriir jirnay telefoonkaas aan ku xiriir jirnay marka waxay sidii ahaatabo walaashay waxaan la soo sheegay dhahday nolo soo sheegay way dhashay dhahday alxamdulillaah ilmo ilaahay siiyay afar cunug oo ilaahay subxaanahu wa ta'aala ku arzaaqay alxamdulillaah marka mar walba walaashay waxaan nolo soo sheegay xanuunkeeda nolo soo sheegay dhahday way xanuunsan tahay aabo lacag uu soo diray dhahday maadaama ay xanuunsan tahay lagu daaweeyo leeyahay lacagtu waa loo diraa lacagtu markii loo diro ninkeeda lee afka u dhiganaayo lacagtu waa loo diraa ninkeeda afka u dhiganaayo ninkeeda naag kale uu guursaday naagta kale uu guursaday waxay dhahday allah musta'an kaaga sii daran ninkii naagta uu guursaday arooska walaashayda way ka cazuumneeday dhahday walaashay mana oga in ninkeeda uu arooskaas oo naag ku guursanay markay noo sheegtana in aabe uu sheegto mise anaga ay noo sheegto ninka markii la weydiiyo walaashiin way waalanta huna leeyahay walaashiin way waalantahay walaashiin way waalantahay sida waxay sidaas ahaatabo walaasheen okay noo soo diraa lahay walaasheen anaga noo soo dir haday waalantahay anaga daaweysaneyno waa la noo soo diray dhahday way noo imaaday maasha Allah walaasheen Qur'aan wax walbo wixii dadaal ah waa ku dadaalnay alxamdulillaah way caafimaad ayay ayo ilmaheeda wax xogaa inala joogtay wax xogaa badan inala joogtay markay inala joogtay waxay dhahday Allah musta'aan een wow imaaday xaaskaygu waa raba inaan noqsado maxaa irada asii waxa iga dayacan xoolaa iga dayacan xoolaa naga dayacan adi almuhim meeshii oo wax ku sheegay waa uu noqay baadiyuhu uu noqay een abeen tabaan wuxuu xidhaaday qof oo diinta wax ka fahamsan waayay oo awoodi waayay maadaama ninkeedu uu soo doontay ninkeedu uu rabo inuu noqsado xaaskiisa abeey uu awoodi waayay in uu dhaho ma baxayso gabadheeda tabaan een maadaama een aydan raali ka tahay ninkeedu inay raacdo abeey wuxuu yiri okay dib ma lahan xaaskaagu waa wadan kartaa sidii wuxuu yiri waxay dhahday xaaskii een walaashay ama wiilkaas xaaskiisa oo walaashayda ah lagu raacsiiyay xoogaa markay joogto haddana sidii dhibka ay u soo tabanaysaa inta waaye waxay dhahday maxay rada waa yacni walaashayda marnaba cabaadkeeda ma istaago asigii marka la weydiiyeen wuxuu leeyahay gabadhaan way waalantahay jinigii ku soo noqday waaliyaa hayso waa qof waalan naagu guursada markay dhahda maxay rada wuxuu leeyahay
qoftan quraan sa usara wada lacag la dira quraan ku saara le lacagti dam xaaskiisa kale ku biilana xaaskiisa kale oo ku biilana marka waxay dhahday anagu waxay meesha joognaba aabahay aanu soo dacwooday waxaanu no soo dhameeyay een aydan dabcan een dacwada aabahay wuxuu yiri ma ku dari kari waa qof xaas ah ma awoodo inaa ku dar laakiin hadii xaas ninkeedu uu yaani badeen uu yeelo sidaas aan ku wada marka anaga alxamdulillaah waxay dhahday waa baxnay qabti markii yeertaba aabahay yaani quxuuti ahaan uu isku dhiibay dhahday anaga waa baxnay aabaheen aabahay noo dacwooday meesha aabahay joogay aan aadnay alxamdulillaah meesha joognaa anaga ilaahay abtinaan aan ku noolnahay dhahday marka waxay dhahday walaashay la in dahabkii wax walba uu ka gadanaa waynu sheegaysaa waxay leedahay ana waa dareemayay dhahday laakiin aabe qof diintu ku adag waaye dabcan waxuu ma dhahayo quraan ha la saaro lacag loo diraa quraan ha la saaro marka annagana ma awoodnay dhahday in aan baxno oo maanta sharci oo markaas oo rasmi ah ma haysano markaasaan waddanka imaanay ma bixi karno marka mar walba walaashay way soo cawaadaysaa dhahday ninkaan saanu ugu haayaa ninkaankan ugu haayaa aabahay asigiin marka loola hadlana wuxuu leeyahay gabadhaan way waalantahay gabadhaan quraan saaray u baahan tahay gabadhaan xanuun baa ku siyaaday gabadhaan intay ka dhacday gabadhaan intay ka dhacday uu leeyahay marka waxay dhahday intaan joognay waddanka intaan soo bixin walaasheena hal mar aan soo booqanay intaan bixin oo dacwada aysan soo bixin booqasho aan ugu tagno walaasheen marka walaashay noloshay ku jirto waxay dhahday dabcan uuhina iga imaaday mana awoodin inaan ka soo wato awood markaas aan walaashay ku soo wato waxaan ugu qabsadana ma lahayn marka waxaan isdhahay dhahday markaa baxdid walaashaada wax usoo qabso xataa baasboorka uu u keen kuwad wax un sameeyaan isdhahay dhahday marka waxaa dhib ahba inta baasboorka aad ka qaadanaa intaasaa waqti ugu qaadanayso marka mar walba niyadu waa ku hayay walaashay inaan wax u qabsado maadaama aabahay uu yahay qof manyal adag diinta ku adag uusan yeelayn marnaba uusan yeelayn in gabadhaan uu ninkan ka soo wato marka waxay dhahday anna walaashay waay dabcan gabadha keliya ila dhalato waay dhibkeeda waa dareemaa dareen uu igu haayaa dhahday maalinna waa rajaynaa inaan walaashay wax u qabto maalin un waa niyadda ku haya inaan walaashay wax u qabto waxay tii ahaatab wuxuu yiri waxay dhahday akhiiran wuxuu sameeyey dahabkiiu ka gadgatay naag labaad yacni tiigii hore ma ahee tu saddexaad oo guursaday laba naaga sas loola qabaa walaashay markay soo sheegto way iska ooyneysaa waxay dhahday markay soo wacdo way iska ooyney dabcan iska ooyneysaa wuxuu leeyahy asigana marka wax kale ma dhahayo qoftaan way xanuunsan tahay waa ogtihiin waa xanuunaa ku dhacay inta ka dhac waaye uu leeyahay subxaanallah marka waxay dhahday waxay sidii ahaataba walaashay waa xanuunsatay dhahday xanuun ziyaada ku dhacay xanuunka ziyaada markuu ku dhacay wixii lacag la aruuriyo la dirabo walaashay tii rabbia u imaatay dhahday tii rabbi ay u imaaday walaashay saddex sano ma is arkine dhahday lix bilood ay duugan tahay saddex sanan ma is arkine dhahday marka waxaan aada ugu xumahay dhahday walaashay aan keliya ka qabay walaal in silacaas iyo dandaradaas ay u dhimato marka waxay leedahay waalid walba waxaa ka codsanaa ilmahooda inay dhegeystaan gabdhahooda inay dhegeystaan gabdhahooda waxay sheegayaan inay wax ka qaataan keliyayaan gabar ahaan loo yasin yaan la dhihin ninka keliya ninka ragga keliya wuxuu sheegay yaan la rumaysanin gabadhan dabcan bili aadan waay sidoo ninka bili aadan uu u yahay ay gabadhana bili aadan ay u tahay marka saas darteeda gabdhihiina dhegeystay leedahay gabdhihiina dhegeysta sax diinteena ina farto wax walbo laakiin diinta adigoo kaashanaya ma ahan in maxay radaasi wax walbo sahal ka dhigid diinta adigoo kaashanaya ogow gabadhaada inaad garab siisid diinta ina faraysa gabadhaada inaad hadalkeeda dhegeysatid diinta ina faraysa leedahay walaasheen ilaahay subxaanahu watacaala waxaan leeyahay horta walaashaada naxariista janno ha siiyo ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo ilmaheedana ilaahay subxaanahu watacaala ha u koriyo ilaahay subxaanahu watacaala awlaad saalixiin ahaa ugu dhigo mar walbana u duceeyo anagana waa u duceyneynaa aniga iyo asxaabteyda dabcan waa u duceyneynaa
وانا صح سدا شيكتي قبر والبو وان لدغيستا هدي لدهو وحان ناغ واي لما دغيسناي ايي او شيغانيسا هدي ابيي او سو عررتو هويدن وي ديمتي دحد طبعا هدي ابيي او سو عررتو ابيين او ليهي ماي ما دعيسو ماي ما ييلينو ماي ما اهن ماي غبراتahay een tabaan een ereygaas maskaxdu dadka dilaa tabaan maya qofka gabarnimadeeda ma ahan in sidoo ninka raga aan in rag u yahay ay gabadhan gabar ay u tahay qofba ilaahay subhanahu wa ta'ala xuquuqo siiyay ninkan xuquuqo ilaahay siiyay gabadhan xuquuqo ilaahay subhanahu wa ta'ala siiyay marka ma ahan een qoftan gabarnimadeeda in lagu liido ma ahan dumar tahay ama naaya ama ceeb ma ahan tabaan waan ahay qofku wuu yahay wuxuu ilaahay u dhaliyay wuu yahay marka ma ahan marka wuxuu ilaahay u dhaliyay qofka in lagu liido akbar qalad inay tahay aaminsanahay marka caruurta ha noqoto gabdhaha ha noqdaan een gabdhaha nimankooda ka soo ishtakoonaayo kale waalidka mar walba waxa u banaan inay dhageystaan een qofkaana ay dhageystaan qoftaana ay dhageystaan labadaba een ay isku miisaamaan ki qaldanna markaas la dhaha adiga qaldan saas isas hayeelin qofka kalena adiga qaldan saas isas hayeelin marka mar walba waxa inoo banaan inaan caruurteena dhageysano mar walba waxa inoo banaan labadooda qofki qaldan inaan siino hadii kale meeshaas waxyaabaha ayaantaan socda ka soo dhacaa waxyaabaha ayaantaan socdo aa ka dhacaa yaani in gabadhi ay dil geysato ama ninki uu dil geysto ida samaha Allah yaani Ilaahay subhanahu wa ta'ala nagu ma keeno marka waxaasna waa wax foolxun marka waxa rajaynaa insha Allah ta'ala in oo qisada meeshaas ay ku dhamaatay wax badan aan ka qaadan doono waxa soo ah in caruurteena aan dhageysano in caruurteena aan mar walbo hadaladooda aan wax ka qaadano ma ahan yaani kulli inaan beenino ma ahan in kulli aan dhahno wax jira ma ahan maya hadda aragtid xitaa inay qaldan tahay yaani waa qaldan tahay iyada loogu madilo waxaas iyo waxaas hooyoy ama aabo aw ku qaldan tahay aabo saas isas ma ahayn ama hooyoy saas isas ma ahayn inaad sameysid saanay ahayd inaad sameysid laakiin haddu way dhacday mar dambe ha u noqon waxaas oo qaldan tahay waxaas iyo waxaas uu ka qaldan yahay tabaan qofka waxay dareemaysaa in ay garab haysato in hadaladeeda la dhageysanayo dareemaysaa marka caruurteena mar walba aan dhageysano haday yariihin iyo haday weynihin ba insha Allah ta'ala waan ma santihin qeyri caafimaad ee rajayna assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh maxaad ka codsana subscribe share like hadii awoodin hadaydan awoodinne dib malahan no kalif kalif dan majro laysat amar رجاءكم إن شاء الله خير يا أحمد إذا رجعنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.